faculty bay saddexdan ka kala baxeen faculty of adigoon garanayn gabyaan noqo waxa ka baxay ra'iisul wasaaraha qaranka xasan cali khayre wuxuu ka baxay faculty of adigoon garanayn gabyaan noqo inta cadays gabay baa lagu haystaa ra'iisul wasaaraha gabay inta cadays lagu haystaa tuuladu tagaba wuxuu leeyahay gabyaabana marka jaamacadda inta cadays maanta shahaada ku guddoonsiinaysaa isagoo ka qalin jabiyay alla ilaahe adigoon garanayn gabyaan noqo jaamacaddu in badan bay ka warwareegtay ra'iisul wasaaraha laakiin ra'iisul wasaaruhu isagoo geed ugu soo gaban ayuu jaamacadda soo weeraray isagoo bililiqaystay dhammaan suugaantii taallay jaamacadda iyo buugaagtii isagoo waliba ku filqay oo dabaysha raaciyey isagoo jooga gobolka galgaduud mudug iyo galgaduud arrintaa u dulqaadan mayna jaamacaddu leedahay dadweynihiina way ka cadhoodeen gabdhihii asaasaaye reer cabud waaqow waad salaamantihiin buu gabayga ka bilaabaya ra'iisul wasaaruhu wuu dadaalay adigoon garanayn gabyaanaquu ka baxay waxaa ii soo hadhay waayahay horta intaynaan ka gudbin bal aan eegna hadda ninkaa ku guulaystay waa mudane allaha xafide ra'iisul wasaare xasan cali khayre bal hadda markii uu gabayada tirinayey uu bakhaarada jabsaday jaamacadda bal hadda waa kanay leeg عرفك ما يجيني من عبد الله ونبضة ما قالني له عبد الله ونبضة شعب جيد ونبضة عزيزي وعبد الله ونبضة ما تعرف استناي عبد الله ونبضة نوكي جيل عطايا وعبد واقع من ربا نوكي جيل عطايا وعبد واقع من ربا عبد واقع ما نرجع كريه على انتظاره warbal qoodhaaya xerada gabayga ay sida loogu tumanayo hadda inta kaliya ma ahe bal haddana ileeg waa ka qoodhaaya xerada bal waa kana ileeg سوا قلقدودي من نبضبا قل مدوغي من نبضبا لو سمرابي من نبضبا قوان نمدي صومالي من نبضبا قعلتو يا حمر كتمي من نبضبا waxaan maqli jiray maamaha Soomaaliya oo oran jirtay indhaadaygu waa raasamaal wariyaa leeyahay muslima waayahay maanta aynu shahaado guddoonsiinaynaa wuu soo dirtay wakiil buu soo dirtay ra'iisul wasaaruhu oo wuxuu yiri waan mashquulsanahay arrimaha galmudug baan ku mashquulsanahay ninkaasaa shahaadada ii soo qaadaya ninkii baan goor loo yeedhaynaa